kulanti wacan saxibayaal halkan waa dhanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee laascaano qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonayaa somalilan oo laascaanood u dirtay ciidamo cusub oo dhowaan uunla qoray tobobarna loo furay muuse biixi oo shaaciyey in lasoo afjarayo dagaalka sool kadib go-aan ka soo baxay baarlamaanka maamulkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalo goosgoosa oo ka dhacay duleedka magaalada laascaano qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saxbiyaal ku eegeynaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka ad daawateen oo dhammaystiran aynu ka horeyne somalilan ayaa laascaanooda u dirtay ciidamo cusub oo dhowaan un la qoray tani oo qeyb ka noqonayaan dagaalka culus ee halkaas uga soconaya jabhadda s n m ee muuse biixi cabdi uu hoggaamiyo maamulka somalilan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku daabulayay ee degaanada ee duleedka ka ah laascaano boqolaal ciidamo nooc cusub ah oo dhowaan toobar loo furay kuwaasoo la sheegay inay qeyb ka noqonayaan dagaal muuse biixi oo qorsheeyey in afrjiha looga qaado magaalada laascaano si loo soo afjaro jabhadda s c ee dagaalka culus kula jira muuse biixi iyo jabhadiisa s n m ciidamadan ayaa laga soo dubay muuqaalo kooban oo baraha bulshado lagu baahiyey iyagoo lagu wado baabuurta candamidlaha ah ee daabusho xamuulka waxaana ae tirabeelay ahaayeen askarta lasoo qaaday ee laga soo kala aruuriyey deegaanada maamulkaas gaar ahaan borama burca barbarailaa hargeysa iyagoo qayb ka noqonaya dagaalka somalilan ee ku jirto si ay isaga difaacaan waxaay ugu yeereen kuwo duminaya nidaamka somalilan muuse biixi cabdi ayaa dhowaan kheyradhaan iyo cabasho u diray isaga siyaasiyiintii isa iyo xildhibaanada maamulkaasiba dadka deegaanada somalilan oo ay ka dalbadeen in ciidankaay garab isaagaan waana qeyb ka mid ah ee muujinta taageerada shacabka laga helay iyadoo ciidamadan ay yihiin kuwa aana tobabar fiican qabin aadnaan u qalabaysnayn taasoo sahli karta in si fudud loo laayo ciidanka muuse biixi uu ku walqolinayo magaalada laascaano somalilan ayaa laascaano waxa ay u dirtay ciidamo cusub oo la qoray afartankii maalmood ee lasoo dhaafay kuwaasoo habka beelaha lagu qeybiyey sidaas oo kale seddex boqol oo askari oo la qo as qoray maalmihii lasoo dhaafay ayaana iyana ee ayy lagu diyaarinayaa ee magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan si loo geeyo jiidda hore ee dagaalka laasacaano halkaas oo xabaddo ay ka hulceyso ciidankan ayaa qayb ka noqonaya dagaal ay qorsheynay somaliland ayna dooneyso in ay ku qabsato magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool oo gacanteeda ka maqan wax ka badan bil iyo dheeraad waxayna mar kale muuse biixiye jamhadiisa ay isku dayyaan in gebi ahaanba ay soo abjaraan jabhadda xaqdirarka s c oo iyagu taagan ee deegaankeenna inooga baxa iyo muuse biixi oo raba in xoog iyo ismaqoonis uu ku maamulo dadka deegaanka ayaa markana isku habarwacday meel kasta oo ay joogeen ee beesha reesha isxaaq deegaan walba iyo sidoo kale meel kastaoo ay taagnaayeen ciidamadan ayaa ah dhallinyar intii dagaal ku bilowday laga qoray deegaamo badan oo ka tirsan deegaanada beeshaisaaqdegto habar jeclo ayaana u badan sida xogtaan helnay ay xaqiijinayso muuse biixi iyo jabhaddiisa s n m ayaa mar kale waxa ay qorsheynayaan in dagaal adag ay ku galaan laasacaano waxaana la filayaa in toddobaadkan dhexdiisa dagaalkii uu cuslaa uu ka dhici doono halkaasi oo lagu kala bixi doono ama guul ama geeri mid uun muuse biixi uu markaas usoo bixi doontaa sida ee eh, xogta eh, la helay ay sheegayaan waxaa la arkayay ciidamadan oo kasoo gudbaya eeh burcoy nawaaxigeeda si ay uga qayb qaataan duulaanka laasacaanood oo dad deegaanka u sacabtumayaan soomalilandna ee isu bixiyey oo iyagu e dhahaya waxaan ku wajahannahay laasacaano waxaan xoreynaynaa deegaanadeennii waan ka taqallusaynaa cid walba ee eh, soo duushay iyo hadallo kale la, ayaa laga soo xigtay meelaha e ama meesha loosoo wado waa la yaqaanaa waxaase laga e, la dheefi doon lama ogaa waynu arki doonaa muuse biixi iyo iswaalkuu wado isagoo diiday xal kasta oo nabadeed oo lagu xalin lahaa dagaalka magaalada laascaano ka, la ka taagan si xal nabadeed arrinta loogu dhammeeyo wax ka yar labo bilood dagaalka laascaanoo duxuu bannaanka u soo saaray sawirka dhabta ah ee ay leeyihiin kumanaan e jiri ah oo muddo dheer loo yaqaanay magacooda ciidan qaran kuwaas oo ay waajib tahay inaanay e soo dhaafin magaalooyinkooda iyo mid kastoo ee ka mid ahina tuuladii uu u dhashay isagoo mida dib loogu celiyey waxaa shacabka algagax yaan fariir ku noqotay muuqaallo ay ciidamadaas kasoo duubayeen iyagoo meyd caayaya iyagoo qof dhaawac ah laad la dhacaya iyagoo shacab madfac ku ridaya kuna faanaya iyagoo hooyo ee caayaya kuwii oo maxaabiis isdhiibay muuqaallo ka duubaya dhirbaaxlo dhacaya eeh jirdilaya oo weliba eqabiil caayaya eh maxbuus gacantooda ku jirana ay sidaas ku samaynayaan maxaa laga filan karaa xaaladda laascaano waa su-aasha u badan oo lis weydiinayo dhismaha ciidan nuucuu doono ha ahaadee wuxuu ka bilaabmaa dhisidda akhlaaqda askariga dishiblin waana cadd ahay inaan kuwani ciidan loo aqoonsan karin muddo dheer oo ay asaasnaayeenna waa ciidanka kaliya ee weligood yeelan xafiis ciidan mana jiro hal askari oo ka mid ah oo leh fayl ama gal marka laga reebo magiciisa oo u diiwaan gashan taliyaha ku xukuma halka uu joogo kaasoo uu ku qaato mushaarar ka yaer siddeetan dollar waana ciidanka ay qaranka somalilan ugu yeeraan kuwaasoo la sheegay inay yihiin eh calishu shaqeysayaal aanba ee dan ka lahayn nabadda iyo degenaashaha maamulkaasi balse isku soo bahaysanaya xasuuqa dakarellaas caano muuse biixi cabdi ayaa shaaciyey in lasoo afjarayo dagaalka sool kadib go'aan culus oo kasoo baxay baarlamaanka maamulka somalilan muuse biixi cabdi ayaa laga soo xigtay ila kaag dhow in uu ku hanjabay in marnaba uusan aqbali karin qasaaraha soo gaaraya ciidamadiisa iyo saraakiishiisa isla markaana weerar ba-an ay qaadaan oo laasacaano ama gacantooda ay soo gasho ama gebigood ay laadaan waa go-aan adag oo uu qaato nin hoggaamiye ummadda waana ficil kuu muujinaya habka dhaqan ee muuse biixi iyo sida maamulkaasu u hoday ama gacantiisa u ugu duminayo dadka falanqeeya siyaasadda waxaay aaminsan yihiin in muuse biixi cabdi uusan ahayn nin ku wanaagsan hoggaaminta maamulka somalilan marka loo eego dhowr qodob oo kuu muujinaya sida maamulkaas u kala dhantaaray tan iyo markii loo magacaabay xilkamadaxenee small sidoo kale baarlamaanka golaha wakiiladasomalilan asoo saray go-aan la xiriia xaalada laascano qodobo dhowra kusaabsan xaalada laaska ayana soo bandhigeen kuwaasoo ubaahan in golaaaao-nkaaanolo magaaabolanoayaasoo saaray qodobadan waxayna ku dalbadeen n golaa wakiilada ay qaraar kasoo saaraan qodobada soo socda ee ku saabsan xaalada magaalada laascaano kuwaasoo ay ka mid yihiin in markale si la qaato laga dhaqangeliyo xabad joojin ee sii socota iyo in awood milateri loo adeegsado dadka dagaalamaya ee s c muuse biixi iyo gebi ahaanba inta nidaamkaasi kula abtirsata ayaana hadda ku midoobay sooafjaridda colaadda laascaano oo lobo bil sii maraysa marka la eego tan iyo markii ay e bilowdeen rabshadaha looga soo horjeeday dilaal ka dhaca magaaladaas iyo xasuuqa s nm guud ahaan saxbiyo al wanagintaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda laaska tan iyo kulan dambe waxaydin kaga tegeynaa sidaas io nabadgelyo